kulankan lagu taageeray waxa qabadeeda dawladda Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag ka degmada Baran odayaal waxa garad isdu wayaasha wasaaradaha caafimaadka haweenka waxbarashada shaqada iyo shaqaalaha gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baran duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir oo goor intii madasha ka hadlay ayaa tilmaamay waxa qabadeeda la taaban karo ee dawladda Puntland ay ka hirgelisay gobolka Sanaag dhankooda qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha kulanka ayaa bogaadiyay dadaalada dawladda Puntland ee ku bixinaysa horumarka gobolka isla markaasna waxay uga mahadcelineen madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi iyo xukuumadiisa xafladdanu waxay daaran tahay waxqabadka gobolka ka socda horumarada iyo waxyaabahan iyagana insha Allah filayno inay ka sii kordhaanin waxaanu ognahay 3 sano kadib ay Puntland jirtay gobolkeena runtii waxaan isleenahay wax badan oo horumara oo gobolada ka socday baa baa soo gaarin maanta waxaan ognahay horumarada ka socda waxaan ognahay wadada Ceel Daahir Ceergaabo oo ah mashruuca ugu weyn Puntland ka socda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland oo ay nasiib u yeelatay Baran inuu maanta gebagaba yahay waxay ka cabanaysay bulshadu ammaan darro cabashadiinii sida dawladdu uga soo jawaabtay iyo amnigii maaragtay inuu meel fiican maanta inoo marayo bulshada uga mahadcelinaynaa inay qaybtooda ka qaateen inay runtii ciidamada garab istaageen inay dhiiri geliyeen aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa waxyaabaha inaga dhibaataynana insha Allah inay inoo iman doonaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii dawladda waxqabadkeeda iyadoo waqti yar jirtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in mar walba dawladda isgarab taagno waa run madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni wax badan buu qabtay isaga iyo xukuumadiisu runtii waxa la qabteena waa la shukra calal waajib waxaan idinka rabaa inaanu dad wanaagana sheegi kara wax xunna ka hadli kara inaan noqono waxaan u qirsannahay inay dawladdani uga tac badan tahay xukuumadii ka horreeyay xagga waxgelinta marka la eego tirada ciidamada ee maanta gobolkeena ku sugan marka la eego tirada howlgaleed ee intaas soo joor ah oo wufud iyo madax iyo baarlamaan lagu kharash gareeyay inay gobolka tagaan maamulkana ka hawl qaataan horena ugu wadaan madaxweynaha aad baan uga mahadcelinayna marka la qiimeeyo inta projecti ee waaweyn ee gobolka ka socda ee dadkan wadnaha farta kaga hayeen ma fashilmayaan ma istaagayaan oo u taabageliyo farxad inoogu bedelay maanta waxaanu haysanaa jaamacaddii maakhir oo isu bedeshay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo free ah baa mashruuca wadadaas Ceel Daahir Ceergaab waxaan ku mahadinayaa inuu mashruucaasi wajigiisi labaad oo daamurkii ay ku guuleystay xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deeni waxaan leenahay dowladda hadda jirta waan uga mahadcelinaynaa waxqabadka gobolka Sanaag iyo sida gaarka ah ee weliba ay xoogga u saartay inay horumariso inay gobolada kale soo gaarsiiso waxyaabo badan oo gobolada kale ka jiray oo aan ka jirin gobolkan baa jiray runtii waa waxyaabihii aan hadda codsanaynay oo ka odayaal ahaan iyo ka bulsho ahaan aan codsanaynay in wax laga qabto amniga iyo laamaha amniga iyo meelihii ay ku shaqeyn lahaayeen waxa moodaa in laga soo jawaabay oo booliskiina la xareeyey saldhigiina lasoo amray in la dhiso waxaan leenahay waa ka mahadcelinaynaa dowladda waa uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay aad baa dowladda Puntland ugu mahadsan tahay waxyaalaha ay gobolka ka qabatay xaqiiqdii aan la iska indha tari karin kaabayaal dhaqaale ha noqoto jaamacadda ha noqoto ilaahay imey gargaarkii iyo bini aadanimadii ay dadka ku tarisaan noqoto waxaan leenahay maamulku ha la dhaqaajiyo in badan baan intaan xaflada isugu nimaadno iyo meelo waxaynu ka hadli jiray waxqabad la'aan marka caawa inaynu waxqabad iyo mashaariic inoo soo korodhay ka hadalno oo aynu soo dhaweyno oo ka mahadcelino waa ilaahay mahadiis weeye waa wax ilaahay looga mahadnaqo weeye marka xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deeni waxaan leeyahay waa kaaga mahadcelinay gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaaliya ayaa dhankiisa bulshada magaalada Baran iyo guud ahaan gobolka Sanaag ugu baaqay inay isgarab taagaan dawladda isla markaasna la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo ka degmada xafiisyadii lagu shaqeyn lahaa gurigii degmada saldhigii waa la bilaabaya waxaan rabnaa marka inaguna wacyigeenna inaan bedelo marka waxaan rabnaa in arrimaha la ysku dhexdhexaadiyo dowladdana aan u muujino meesha ay ka bilowday halka ay ka socoto inay tahay meeshii saxnayd
ugudameyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaaga Cali Xuseen ee Soomaaliya ayaa shahaadooyin gudoonsiiyey sidowayaasha wasaaradda caafimaadka waxbarashada haweenka iyo horumarinta qoyska ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale Cumar Dacad warbaahinta dowladda Puntland Baran